daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeenii muuqaalka bulshada oo alaaba aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaan barnaamijkeenna diiradda ku saari doonaa xaaladda nololeed ee qoysaska barakacayaasha ee ku nool kaamka barakacayaasha gaalkacyo ee buulabacley. Barnaamijkeenna waxaa istuudiyaha TV-ga qaranka soomaaliyeed ee gaalkacyo idinkaga soo tabinaya anigoo ah Qase Maxamuud Sahal. Halkani waa goob ay degan yihiin dad barakacayaal ah oo ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya kadib dagaaladii sokeeye iyo abaarihii baanaa oo ka jiray koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kaamkan ayaa ah kaamka ugu facaweyn ee xarunta barakacayaasha gaalkacyo, waxaana lagu magacaabaa Buulabacley, taasoo ku yaalla koonfurta bari ee magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland. Waxa uuna cirifka dambe ku hayaa dhinaca maamulka Galmudug. Haddaba telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxa uu barnaamijkan ku eegi doonaa xaaladda nololeed, mid amni iyo xaqiiqada dhabta ah ee nololeed ee ka jira kaamkan. Ugu horreyn, horjoogaha kaamkan Cabdiraxmaan Maxamuud Cumar oo aynu kula kulannay xafiiskiisa uu ku dhex leeyahay kaamka ayaa TV-ga qaranka waxa uu uga warbixiyey xaaladda nololeed ee qoysaska ku nool kaamkan. Ugu dambeyn, waxaad warbixin kooban naga siisaa qoysaska tiradan ee halkan degan iyo meesha ay kasoo barakacayaan. Bismillah. Dadka halkan degan tiradooda waa 850 qoys, waxayna kasoo barakacayaan gobollada koonfurta Soomaaliya sida gobolka Hiiraan, gobolka Banaadir, shabeellada dhexe, shabeellada hoose, Bay, Bakool, ilaa iyo dad ka yimid ismaamulka Soomaalida Itoobiya isugu jiraan. Goor meel ka soo degeen? Muddo aad u fog, qaar baa soo degay 1995 kuwii ugu horreeyay ilaa 1995 bay yimideen, ilaa iyo 2013 way imaaneen. Meesha ay degan yihiin ma meel waxa weeye kira aba mise waa meel iyagu la siiyey oo dowladda ama cid kale idin siisay jirto? Maya, meesha ay degan yihiin oo dhan waa kira. Nin walba booska sagaa nin buu ka kiraystay, kadibna balbalooyinkii iyo waxyaalaha cawshadaha meesha ugu dhisan. Qaarna hay-adda NRC baa u dhistay oo teendhooyin iyo sandaqadiyo dhowr jeer u dhistay, qaarna tiirar iyo teendhooyin iyaga ay soo gateen, bacay soo gateen, ba isku xirteen ku dhisteen. Dhulka ka war dhulka isaga muxuu idin ka yaa dhulka? Dhulku waa kira. Xagga waxa nooga rata waxbarashada, caafimaadka, balseed wax uga heshaan? Caafimaadka waxaan ka helnaa laba hay-adood, hay-adda GMC, isbitaalka GMC oo dhagacade, halkan wuxuu nooga sameeyey goob caafimaad oo baaritaano leh oo qaliin leh oo wax alla wixii aan ugu baahno, micnaha intii karaankiisa ayuu noo qabtaa. Qayb kale waxaa ku taallaa MCA-da ay dhistay hay-adda la yihahdo DRC, daawadana ay bixiso Relief International. Kaas labada MCA baa noogu yaalla xagga caafimaadka. Waxbarashadana waxaa noogu yaalla dhowr iskuul. Iskuulka ugu weyn oo gacanta ku haya xaafadana wuxuu yahay JCPD, xarunta horumarinta nabadda. Biyaha balka waraayada? Biyaha wax biyaha lacaylaana ma haysano. Waxaa jirta ceelal aan biyaha ka cabi jirnay. Hay-adda Koobi baa hadda kahor waxay nooga xirtay bamka gacanta oo biyaha lagu dhaansada, kadibna wixii waa naga wada qaraabeen. Hadda biyaha waa gadanaa. Korontada iyada soo hesha? Koronto anaga hadda waxaan dhihi karaa maba isticmaalin, sababtoo ah maba haysana wax koronto la yiraah. Marka korontadaas ninkii ama ganacsiga ama dadka micnaha isku dhaqaala lama ahan, iyagoo barakac la wadiyayba haddana la isdhaamaayo. Qofkii awood ula wuxuu soo jiitaa korontada magaalada caadiga si shaqsi ah buushkiisa soo gashtaa oo ku isticmaala. Dadka kalena koronto maba haystaanba inta badan. Ma weydiiseen ma la xiriirteen sidaad ku heshaan? Hadda ka hor baan waxaan soo bandhignay inaan aan codsi geysanay DRC si ay noo siiso micnaha leerarka soolarada oo kaamka qaar la siiyey. Tiina xoogaa cudurdaar bay ka muujiyeen oo waxay nagu yiraahdeen maadaama idinka dhulka aadan lahayn aad micnaha degantihiin, in laga suro soolara ma suurtagaliso. Saasaa anagana waaba ka cajisnay wixii ka dambeeyey, cid kale oo aan weydiinay ma jirin. Wax walba hadday lacag idinku yihiin, dadka halkan degan maxay ka shaqeeyaan iyagu? Dadka halkan degan cid hadda aan leenahay cid hebel baa caawisa male. Wax walba waa lacag. Magaaladooday u shaqo tagaan iyagaa shaqaysta xooggooday maalaan, waa murqmaal. Kii kaloo aan murqmaalkaas awoodi karina hadday kolley bulshadiisaas uu la nool yahay buu isaga dhex nool yahay, wax hadda caawin oo gooni oo ay helaan oo hadda ayaamahan ay heleen xataa ma jirto. Ciidamo madaniya oo maamulaha ka jira labada dhan, weliba hadda qaybta Puntland baa idinka idinku tiriyaa, ciidamada madaniya ma heshaan oo habeenkii iyo maalintii intaba ka shaqeeya? Haa, askarta booliiska markaan u baahno oo aan wacno way noo yimaadin, saldhig nala shaqeeya noo dhowna waa jiraayo saldhiga miiliya.
sifican uga shaqeeya. Haddaba sidau inoo sheegay guddoomiyaha kaamkani iyo waxa ka jira ani iyo daawadayaashuba aynu guda galno kaamkan. Maryan Abdullahi Nuux waa hooyo haysata saddex caruur ah, waxa inooga sheekeynaysaa dhibaatooyin loo geystay intii ay kaamkani ku noolayd. Magaca? Maryan Abdullahi Nuux waxaa la yidhaahaa aniga. Maryan Abdullahi Nuux. Maryan, goor ma kaasoo degtay? Waxaan soo degay 2017. Xaggee kasoo gurtay markaagi hore, kasoo barakacday? Bisha. Bisha maxaa kasoo barakacday? dhibaato iyo waxaa u soo barkacay dadkii waxyaan xabadihii wixii dhacay dagaaladii. Dhibka aad ka soo barakacday halkaan ku arkay? Dhibka badan aan ku arkay dahi kubsi meel ugu sareeya. Haa, dhaawacaad igu yaalaa waa kaatooriyada ugu taallaba. Okay, waa dadkee dadka saas kuu galay oo dhibaatada ka badan aad xagga koonfur uga soo qaxday halkaan nabadqaana ka daran aad kula kulantay? Wax badan, waxyaalo badan aan kula kulanay. Hataa gabdho intaan gurigi shaqaan geysano dahab aa maqan dahabkiina gurigii laga hela in badan ay dhacdaa. Faansi, maxay tahay mataqaana dahabka lagu leeyahay waa naga maqan yahay, waa u shaqa tagtaa miya? Waa u shaqa tagaysaa. Shaqadii markay bisha dhamaata lacagtii kee markaa tiraa dahabkii keena lagu leeyahay. Adigana ma haysid ilaahay baa kula og. Haddaba gabadhaa 500 garaan dahabna laagama sugati waana una haynina baloga intaan dhan qoryaal loo soo weeraray. Dahabkii ashaqtaa leer in badanaan la haystay oo la iska haystay welina ma arrinteeda may dhammaano, waanu qoto dheer tahay. Marka waxaad tihiin dadka ka shaqaysta qashinka oo kale, dharka la dhaqaya oo kale, marka waxaad kala kulantaan in idinka daalac laydin qabsado oo la yidhaahdo dahab iyo waxaasa yaa anaga naga maqan? Dadu saakiinanay, anugu waa u baahanahay shaqaa meesha u nimid inaan dhibaato iyo wax badan waxyaalo badan aan kala kulno walaahina. Okay, sidee u maareysaan marka waxyaalaha la idiin qabsado? Tolka u dhex galnaa waa u qaaranaa gabadhaan in badanaa u qaaraameyn dadkii weyn bacmadow intaan u qaadano masaakiintiisana laagama sibiti saasaa inugu dhacday. Aniga naftirkeyga way ugu dhacday gabadhaan shaqa geeyo aniga damdamiin aan ka ahay gabadhii markii shaqadii ay soo kasoo tagtay aan lacagtii u doonaa layidhi saaxib katiin baa maqan walaalay katiinkaas anaga ma arkinaysee waxay guulbac laaliyin gaara la soo qaatay. Katiinkii inaad cadaantiis bixiso kitaabkeen wax kaasi mushkilaysna gabar kaloo la socotaa masaxaysa tiri walaalay miy ahaa ilaa wila anaga guri iskugu noqonaynaaye joog bal katiinkii. Katiinkiina inaan guriga laga helo anigana loo qabsado naloo mushkileeyo iskugu soo baxo la buuqo oo barbaraan naloo geliya dhacda. Marka hadday arrintaas kugu dhacday maamulada ka jira gaalkacyo ma la kaashateen? Ma la kaashinin, waxba lama kaashinin. Laakiin dhibkan iyo waxaaneeta in badanaa liiga caawiyey dhibkaani intii bush liga soo galay dheentan la jeexay oo anii ilmihayga naloo shaqaaqay tooda ligu dhisaliyi mardi dhib badanaa liiga geystay aadaa liiga caawiyay alxamdulilah shukrimacaliin sidii UNCR amxaaw aaday iga caawisay ilaahay mahad badane. Ma aqaan ani habeen midoo iska socdo kuu soo galay waadoo sirtaa jiifis kuu soo galma tan waa kana aabihii waa iga dhuntay bil markaan lahay waa sii dhuntay waxaan barako hayaa marka markii lagu xoogay miyaa lagu yiri nin baa lagu guurnayaa? Haa, micnaha sadda markii kaas dhibkaas ugu dhacay aa layiri bal haddii lagu maareyn karo inuu ninka ku dayno tuuga la ogaado ninkiina culays lafdii soo saa'ibiyey baa iga dara bir markaan ilmahan lahayba yii baa dhuntay magaalaas galay dil iyo dhibaato iyo culays lagu saa'idii male. Hadda maxaad ka shaqaysaa? Qashin aan ka keenaa saane daran dhaqaa wax walba qabtaa meeshii saf laga qabo weelasha soo dhaqaa iyo wax kalan ku maareeya male ilmihii. Ilmahana abayaashooda dadku badana waa xagee jiraayeen? Koofaray jiraan.
حسن أبو كرديري وحاو كعور يامي حبض لغو لفتي هلي او دفاع يي ولاشي كوح سوي رغتي او دونيسي اني كفصته سيدو او نوشي غي مي عيقم حالة حسن علي محمد وحان ان كودا وعمي قبر ان كسو بحدي بولي بعلي يدا او قرغي ده او سعطه انا انا قرغي ده ان كسو بحي ومركز كدب نكي توقع هاي اس قرغي ده او سعطه هاي oo anigana markaas in isbadbaad leh baan ninkii muxuu u dhuftey xabad qorigaas oo ahaay qori aake as uu dhuftey martina waqtiga isugu dhuftey waxay ahayd waqti 9 saac oo habeenima as uu dhuftey xabada wuxuu naga galiyay dhinaca halkaas in qanjiraa buu galiyay xabada halkaas iga dhacday waana haddana waan kulbu annigu kulbu waxa waskii baa laakiin caawina farba haday dadka ay leeyeen macnaheedu loo saawin yahay oo baahnaa sidaas ma macnaa nila waxa ka horta meega saabeyaa adigu gabadha ma garanaysa miyaa taqaan gabadhaadu ha waan garanay gabadha waa qoomaa maadar baan nahay waxa la dhahaa in Xaliimo Maxamed waxa la dhahaa markii dii wacnaa hay sameeyay noo nimiga waxay sameeyeen gabad inay ku fasadaan bay rabeen waxaan idinnaa annuuno deewaan min yar baaskeen miyuu ku fasiyay inuu ku fasanayo gabadha wali walaa wiil bay ahayn ki kala war rooli midkii qoriga taagnaa baa aniga istaagay kadib markaas aan soo dhacnaa sidaas aan macnaa aan dhaawac soo gaaray xabad buu dhufta ha waxa ka horta hadda marka maxaa dhaawac ku yaal lugta dhan baa barsan waxa baahantay wali waxa nijiida fara badan baa baahantay lugta wali mi samayn inta saar digan halkaan xarada muddo badan baa degnay inta saar adiga 2 sano 3 sano meelad baa degnay haasi arur ma leh ha haasi arur waa leh laakiin hadda waqti xaar ka ilmi jiro markaa ka soo baxay kara kacay magaalada khalaafe waan ka soo barakacay waqtigaas waqti aan xuseen waayir nim yar baan ahayn marka laakiin hadeer yaa caawiyo la baan caawiyo hadda kulba dadkiigaas kale caawiyo adku caawiso toosana may marka hore maxaa xaasidii xamaali baas ka hanjiray xamaali hadda waa joogsadii xamaali hadda waa joogsadii maba shaqeeyo dib u caawka ninkii iska fadhi waa u yamee muxuu shaqeynaa marka ninka hadduu ma u yamee muxuu shaqeynaa marka saad la awgeeda macnaa aniga iska fadhiyaa marka ma shaqeeyo baad iska fadhiyaa aan markaas kale dhacday mise wax soo laalaato kan ka dhaca kursiga waxana murbo nigulbo markaas is leeyahay in macnaa soo rag isku mujiido ma mar ma aha marka lama waa iska soo laalaabaya kufi waa iska soo laalaama hadaba daruufaha sahlaya in dhibaato gaar ah oo tacadi ah haweenka u nugul ee barakacayaasha loo geysto waxaa kamid ah iyadoo ay ku nool yihiin ismayaal ka sameysan ooshado sida kartoomo iyo baco la isku xardhay marka laga soo tago dhibaatooyinka iyo tacadiga lagula kacayo dadka barakacayaasha ee kaamka Buulebaley sidoo kale waxaa jira qoys haysta ilmo caruur ah oo qaba xanuun u muuqanaya in si fudud aan waxba looga qaban karin hadii aan loo istaagin Shukri Sareeya Caaji waa hooyo danyar ah oo haysata 6 caruur ah waxaana TV-ga qaranka uga warantay gabar yar oo madaxa biyo uga jiraan isla markaasna ay la adahay cid wax uga qabata iyadoona waliba ay jiraan dhakhaatiir ku takhasustay oo ku sugan gobolka balse lagu xiray dhaqaale iyaduna aysan haysan waa tahay magaca Shukri Sareeya Caaji Shukri Sareeya Caaji Shukri goor ma ka soo dirtay shaqa waxaa hore maxaa dhacay lix ciyaal ka dhaliyaan deganay halkaan hagaa ka soo barakaa ha maxaa soo barakaa balaweyn shukriye maxaa soo barakaa okay halkaan ka soo dirtay haa shukriye aan helay sandaqada aan ka faa'iideystay hele markii hore maxaa degnayd push samayay hadda waxaa lagu dhisay sandaqada yaa ku dhisay sandaqada hay'adda
ayada arurta badan joogan ayada ha wajiga oo kasta ka yaro waxa aad isku sheegay mana marna waa soo halay marna waa soo way gaar gacan le adiga waxaad ka shaqaysaa ma jiraa ma ka shaqaysaa ma jiraa anigu waxaan sanahaystaa madax xiriir inta galay ayaa madax neefaha laga yaabaa marka madax ay ma tolan weeyaa meego waxaad marka ilmuhu ilma soconaya miyaa ma ilmu soconaysa waa socon lahayd xilligan waa socon lahayd waa xanuun ka soo galay ma arkarna ilma gudaha ma gali karnaa lacag bay weydisteen yaad la kaashatay ilmahan maxamed jaamaca qofta kooda hore isbitaalka weyna lii seexiyey dakhtarku waxay si raajitada anaa ku siina lacagta aan raajita saaran bixiysa ayahan bay waaye maxamed jaamaca sii gudbiyey maxamed jaamaca waxaa sii yaray dhiig kasoo qaad dhiigga kasoo qaaday kadib idays isbitaalka weynaan geeyey maxay dhaheen lacag $200 ilaa $300 soomaali intaasay idhaheen soo kama hayaan inaad tahay dad mataqaana barakacyaala oo koonfurta soomaaliya ku soo baray oo kaamka buulubacri degan oo waxba aan haysan inaad tahay soo kama hayaan waa iray waa u sheegay lacagayna idhaheen waa ksoo laastay dowladda iyo wax mala kaashatay maamulka puntland iyo wax mala kaashatay hadda maxaad ka codsanaysaa waa tv ga qaranka soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa haddarta inaad ummadda soomaaliyeed aad weydiisato wax lagaaga qabto hadday wax iga qabanaan gabadhaan xanuunkeeda yaad waxa weydiisanaysaa ood kaga faa'iidaysanaysaa fursadan in ilmaha sidan hadeertan xaaladiisa ay ku sugan tahay in wax lagaaga qabto aniga hadda ma ujeedaa magaalada mana kara sii aqaano haddaa aqaano magaalada waa weydiisan laayo wataay dadka kaamkani ayaa waxaa ka muuqanaya dayac aad u baahsan iyadoo aysan jirin adeegyadii iyo baahiyihii muhiimka u ahaa kaabayaasha nolosha aadanaha cid gacan toosa siisa sida hadday ahaan lahayd maamulada iyo hay-adaha barakacayaasha caawiya hase yeeshee waxaa jirta xarumo farakutiris ah iyo hay-ado maxalli ah oo ay ka helaan waxoogaa taageero ah kuwaasi aan buuxin karin baahiyaha ka jira kaamkani waxyaabaha sida aadka ii taabtay intii aan ku dhex jiray oo u kuurgelayay xaaladda kaamkani waxaa ka mid ahaa 40 qoys oo wada isticmaalaya hal suuli ama masquul taasoo isticmaal ahaan aad u liitay si kastaba qoysaskan kumanaanka gaaraya ee ku dhibaataysan gaalkacyo ma ahan magaalada oo keliyeeta balse waxaa jirta magaalooyin iyo degmooyin fara badan oo ku yaala dalka waxaana ilaa hadda bannaan kaalintii caawimada ee maamulada ay ku hoos nool yihiin daawadayaal barnaamijkeena gaarka ah aynu ku eegaynay xaaladda nololeed ee bakaamkan barakacayaasha buulabacley waanaga intaas waxaanad ka daawanaysaan tv ga qaranka soomaaliyeed waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah qase maxamuud sahal